Soomaaliya ayaa qaramada midoobay waxay ka dalbatay diyaarado loogu gurmado dadka ku go'doonsan gudaha magaalada Baladweyn ee gobolka Hiiraan, sida warkan uu ku faahfaahinayo Yunis Duran Cali. iyadoo magaalada Baladweyne si xowli ah kaga socdaan howlaha samatabixinta dadka ku kal goodoonsan magaalada gudaheeda, ayaa guddiga wasiirada ee loo xilsaaray arrimaha fatahaadaha waxay sheegeen inay qaramada midoobe ka dalbadeen inay u kiciyaan diyaarada helikobter ah, kuwaasi oo ay kaga qayb qaadanayaan sidii loo heli lahaa xogta iyo meelaha ay dadka u kala xaniban yihiin. Mas-uuliyiin ka tirsan guddiga gargaarka ee magacowday dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in qaramada midoobe ay hal diyaarad u dirtay Baladweyn si uga qayb qaadato gurmadka loo sameynayo dadka shacabka ah oo ku kal goodoonsan xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi, isla markaasina saacadaha soo aadan magaalada ay u dirayaan diyaarado kale oo samatabixinta ka qaybgalaya. Agaasimaha wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, ahna xogayaha guddiga gurmadka fatahaadaha, dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyrashe Mukhtaar Xuseen oo wareysi siiyey KNN waxa uu ku sheegay in diyaaradaha qaar goor dhow ay aadayaan Baladweyn, hal diyaaradna ay horey u aaday, waxaasoo intaasi ku daray in howlaha gurmadka ay ku soo biireen ciidamada Amisoon. Dhinaca kale, Baladweyne waxaa saaki ka dhacday arrin aad u xanuun badan, laakiin alxamdulilah marka dambe Ilaahay uu badbaado keenay, taasoo ahayd doon ee duqa magaalada Baladweyne ay la socotay oo ay rabtay inay deegaanka dadka ku qaxayrna fiiriso in maxaa la waayay, ay macnaha la waayay ku dhawaad 21 qofood ay saarneen. Waxaa hadda jecel lahay oo hadda la xiriirnay UNSOS in ay maxaa la waayay sheegay diyaarad emergency helicopter loo kiciyo loona wado dul mara webiga, haddii uu jiro qof meel maxaa la waayay ku goodoonsan hadduu jiray in la ogaado dulka saaca soo socda gudaheeda. Waxaan rajaynaynaa warbixinta ugu dambeysa inaan ka heli doono arrintaas hadduu la idhaahdo. Laakiin nus saac ka hor ayaa waxaan ka codsanay UNSOS inay diyaaradda kiciyaan, tii koowaadna waa naga baxday ayay nagu yidhaahdeen, ma garat oo kolley mid kale inay kiciyaan rajaynaynaa. Waxaa kaloo meesha tagay Amisom, waxaa kaloo naga tagay Sheikh Xuseen ayaa sidoo kale sheegay in saacadaha soo socda ee maanta dowladda Soomaaliya ay gargaar gaarsiin doonto dadka ku nool magaalada Bardaale ee gobolka Bay uu saameyn ku yeeshay daadad ka dhashay roobabkaasi ka daayay. Maantana waxaan jecel nahay oon diyaarinaynaa iyagana keliya Baladweyne maaha, meelo badan ayay dhibaatada ka wada jirtaa, sida maxaa la dhahay Bardaale iyo Baar Dheere. Waxaan ka shaqaynaynaa sida hadda maanta aan u gelin lahayn garoonka wixii laba deegaanka sagana loo qaadi lahaa. Anagu hadda biskudka nafaqooyinka, raashinka nafaqooyinka nafaqada ah oo loo yaqaano oo maxaa la dhahay WFP aan ka qaadnana, waxaan jecel nahay inaan si urakhsiyaabada garoonka u gelinno. Sidoo kalena maadaama baahida ugu daran oo meel walba ka jirto ay tahay hoyga ay tahay shelterkii iyo madaxreexadii ayaa heer saabuurta la rabaya hadda oo ilaa saaka lagu mashquulsan yahay. Diyaaradimatigeeda waa la sameynaya. Waxaan jecelnahay inaan ka gaarsiino ilaaya maanta inay diyaaraddaas baxdo. Dadka ku nool gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Jubbooyinka ayaa waxaa saameyn uu ku yeeshay fatahaadaha uu sameeyey wabiyada Shabeelle iyo Jubbaa. Darawallada kaxeeya gaadiidka dadweynaha ee beelka loo yaqaano ayaa maalintii saddexaad waxa ay bannaanbax ka dhigeen magaalada Muqdisho, welina waxa ay ka cabanayaan waddooyinka xiran. Waxa ay sheegeen inay diyaar la yihiin inay bixiyaan canshuurta dowladda hoose ay ka qaado, hase ahaatee ay helaan waddooyin furan oo ay ku shaqaystaan. Shamis Xasan Haaruun ayaa ka warramaysa. waxaa magaalada Muqdisho isku sii fidinaya bannaanbaxyo ay dhigayaan wadayaasha gaadiidka dadweynaha ee BL-ka. Bannaanbaxa oo galay maalintii saddexaad ayaa maalinba maalinta ka dambeysa ay wadayaasha gaadiidka BL-ku waxa ay bannaanbaxa ka dhigayaan meelo hor leh oo aan ahayn meeshii labadii maalmood oo hore ay ka dhigeen isla magaalada. Wadayaasha ayaa ka cabanaya xidhnaanshiyaha waddooyinka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale lacagta looga qaado canshuurta oo ay dowladdu ku dallacday. Meelaha ay maanta ka dhaceen bannaanbaxa ayaa waxaa ka mid a degmooyinka Kaaraan, Boondheere iyo qaar kale. Waxa ayna sheegeen inay ogol yihiin bixinta canshuurta balse ay doonayaan inay helaan jidad ay ku shaqaystaan. Waxay intaa ku dareen in aysan joojin doonin bannaanbaxa ilaa ay mas-uuliyiinta dowladdu ka jawaabaan cabashadooda. mid ka mid a wadayaasha gaadiidka ee dhigaya bannaanbaxa ayaa la hadlay idaacadda kulmiyey isagoo ka warbixiyay bannaanbaxa ay maanta dhigeen. waxa u socdaan jidadkii aa nagala xirxiray, boonooyin aan jidad meel walba lasoo dhigay, meel aan marnama lahaan, sidaasaa waddooyin ku xirnay. bannaanbaxa sameynay bannaanbax bannaanbaxi uu socdaa weli baahoorti waa jidadkaa ku jirnay, meelaa ka shaqaynaa weynay boonooyin iyo wax walba meel walba yaaliin iyo canshuuraad fara badan lacagtiin waa bixinaa wax walba ogolnahay. waddaa marnama lahan meesha bannaanbax ka dhignay waxa waaye Kaaraan ilaa Xaryaale ilaa Fagax iyo Caligeed meel walba ilaa Boondheere Xamarweyne Saalada meel walba waa xirintaha.
maya aadayda waa fasaxeenay mashaariicdan waa fasaxeenay cidda ka xirno waay DL waay DL oo dhan aa mudaharaadada DL ka xirno waxaa dalbanaynaa in wadooyinka noola furo canshuurna waa ogolnahay wax walba naga qaado waa ogolnahay laakiin wadooyinka noola furo ama canshuurta arinta wadooyinka laga furo ay naga dhaaf waaga cid nooma imaanen waa askari askubo askaraha imaadeen oo waxoogay dadka burburseen jiba ka dhahnay haddana waa soo tagna waa sii xiran haddana wadooda waa naga tageen waxaad mahadsannahay ilaa cabashadeen guddoomiyaha iyo wax walba ay gaarayso inaa wadooyinkeennu xirnaadaan maalin walba anaa wadooa shaqaynina usoo soo tagna wada xir wadooyinka muqdisho oo loo xiray sababo amni darro ayaa waxa uu sheegay duqii hore ee muqdisho ee geeriyooday marxuum injineer Iisow inay xidhnaan doonaan muddo 3 bilood ah balse ay haatan xidhan yihiin in ka badan muddadaasi loo qabtay duqa muqdisho ee haatan cumar maxamed maxamuud cumar filish ayaa isna sheegay markii uu madaxweynuhu magacaabay kadib inuu furi doono wadooyinka xiran balse taa beddelkeeda la xiray wadooyin horle shacabka reer muqdisho ayaa hore cabasho uga muujiyay xinaanshaha wadooyinka ilaa iyo haatanna ma jirto wax jawaab oo ay ka bixiso dowladda Soomaaliya bannaanbaxa ay dhigaya wadayaasha gaadiidka iyo codsiga bulshada Militariga Soomaaliya ee ku sugan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa gacanta ku dhigay xubno shabaab ah oo qorsheynayay weerarka dhana ciidamada dowladda. Wakiil wareedka Radio Kulmiye ee Shabeellada Hoose Axmed Awkar Sabri ayaa warkan inoo soo diray. Hawlgallo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ka fuliyeen deegaano ku dhow degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu soo waramayaa in ay ku soo qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Xubnaha shabaab ka tirsan ee ciidanka gacanta ku soo dhigeen ayaa sida wararku ay sheegayaan ku howlanaa abaabulka weerarada ay ka geystaan fariisimaha ay ciidanka xoogga ku leeyihiin degmada Awdheegle. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugan degmada Awdheegle ayaa sheegay in ay ciidanka ku baxeen kadib markii ay ka war heleen in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan meelo ku dhow Awdheegle isla markaana ay ka hortageen ciidanka. Waxaana saraakiisha intaasi ku dareen in xubnaha shabaab ka tirsan ee gacanta ku soo dhigeen ciidanka xoogga ay ka mid ahaayeen Al-Shabaabkii dhaqdhaqaaqa ka waday duleedka Awdheegle. Inkastoon weli si rasmi ah loo shaacinin tiradooda, raggan shabaab ka tirsan ee la sheegay in ay gacanta ku soo dhigeen ciidanka ayaa wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya degmada Awdheegle waxa ay ku soo waramayaan in xubnihii lagu soo qabqabtay howlgallada ay ku xiran yihiin saldhig ay ciidanka xoogga ku leeyihiin degmada Awdheegle. Warar kale oo soo baxaya ayaa iyaguna sheegaya in sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab uu ka mid yahay xubnaha ay gacanta ku soo dhigeen ciidanka xoogga, hase ahaatee mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo aan la xiriirin ay ka gaabsadeen xaqiijinta wararkaasi. Axmed Abuukar Sibriye, idaacadda Kulmiye, Shabeellaha Hoose. Golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa maanta meel mariyay ajendayaal ay ka mid yihiin in lala xisaabtamo xukuumadda madaxweyne Deni iyo in dib u eegis lagu sameeyo xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Sidoo kale golaha wakiilada ee Puntland waxa ay maanta meel mariyeen ajendayaal kale oo ay toddobaadyada soo socda ku howlgali doonaan. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan ku eegaya. Mudanayaasha baarlamaanka Puntland oo fadhigooda caadiga ah uu ka soconayo xarunta baarlamaanka ee magaalada Garoowe ayaa cod aqlabiyad leh maanta waxa ay ku meelmariyeen ajendayaasha ay ka doodi doonaan 54-ka cisha ee kulankaasi ay leeyihiin. Qodobada ku jira ee mudanayaasha ay meelmariyeen waxaa ka mid ah heshiisyada Imaaraadka Carabta ee ay la gashay xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani kuwii ka horreeyay ee Imaaraadka Carabta, waxaana sidoo kale mudanayaasha baarlamaanka ay sheegeen in isla xisaabtan dhab ah ay la yeelan doonaan xukuumadda madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani. Mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa sidoo kale sheegay inay u yeeri doonaan mas-uuliyiinta ugu sareysa Puntland gaar ahaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, waxaana arrimaha la ansixiyay ka mid ah in mudanayaasha isla xisaabtanka ku aadan heshiisyadii hadda lala galay Imaaraadka Carabta kuwii horreeyay iyo xaaladda siyaasadeed iminka halka ay marayso deegaanada Puntland, maadaama qodobada ku jira ansixinta ajendayaasha mudanayaasha baarlamaanka uu yahay kuwa laga maarmaana. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed oo madasha ka hadlay waxa uu sheegay in golaha uu yahay wakiilka shacabka islamarkana ay waajib ku tahay inay la xisaabtamaan golaha fulinta iyo cid kasta oo ka gaabisa mas-uuliyadda loo igmaday. Ajendaha ayaa ka kooban 23 qodob sida ay warbaahinta heshay, waxaana sidoo kale la sheegay in hadda mudanayaasha baarlamaanka ay si toosa u gudagaleen ka doodista qodobada miiska u saaran, waxaana ay sheegeen in diiradda la saari doono guud ahaanba la xisaabtanka xukuumadda ee madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani.
مدحا حكومة دقل مدوك شاق محمد شاكر على حسن إيا سراكيش أمي صوم إيكو سوغن مغالة دلو سمرابة قبل كقل قدود أيا مانتو حا إكاشرين أمنيق مغالة داسي وريهن محمد عبدولي توحو أيا وركري نوصد راي مدحا حكومة دقل مدوك شاق محمد شاكر على حسن أيا مغالة دلو سمرابة كلا كل ما إيا سراكيش عيدان كاميدوغ أفريكي أمي صوم إيكو سوغن مغالة دلو سمراب شيخ شاكر كلانك ولقاتي سراكيش أمي صوم أيا وحا كقبها وزيرك أمنيق قل مدوك صادق شيخ يوسف إيو سيدوك لسراكيش عيدان كقل مدوك أقار كميدا سيدوك لإنتا كلانك وسعودي أيا وحا ديرد اللغو ساري سيدين لغا ودا تشان لها سوكيد أمنيق عاسمة قل مدوك دو سمراب إيو سيدوك لديغان دا أوستغ مغالا دو سمراب وحا كلانك سيدوك لغا هاللي حوچين تحرير كا كده حيا عيد مضا أمي صوم يلا ما أمنيق دولت قبلات كقل مدوك مغالا دو سمراب عاصمة دقل مدوغ الله فيلا يوين يكاد عدا دورشة دقل مدوغ ايو حاسيه ده اللوات كي امنيق مغالا ده هايشي مغالا ده ايو حاكو سوغن اللبقودي دورشو ايو كلمغ عابين الدولة ده فدرال كا سومال ايو يسيدو كلمة ده حاكومة دقل مدوغ شيخ محمد شاكر علي حسن وعنا رين تاسي كاد شيه ده لهين بلارن ودد كاكو سوغن مغالا ده يسيدو كلي اقو دهان ديغن ده مامول كا قل مدوغ ياسيه ده وقرفين ايان iyago sheegaya halka uu ku dambeyn doono hadii aan la xalin khilaafka u dhaxeeya hoggaanka ahlu sunna wal jamaa'a iyo sidoo kale dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdiweli Tooxo idaacadda kulmi dhul samare wararka ka imaanaya magaalada Boorama ayaa sheegaya in dib lay hubaysan ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada booliska Soomaaliland ay magaalada isku leeyihiin waxa warkan magaalada Hargeysa ka soo diray Ilyas Cabdi Cali Dabley hubaysan ayaa saaka subaxii hore weerar ku soo qaaday saldhiga booliska ee magaalada Boorama. Maleeshiyadku waxa ay rasaas ku fureen saldhiga. Ilaa iyo haddana ma jiraa wax khasaare oo ka dhashay weerarkan. Goob joogayaal ayaa KNN u sheegay in ciidamada ku sugan saldhiga ay kala kulmeen iska caabin kadib markii ay ku war heleen dhawaaqa rasaasta ku dhacaysa gidaarka saldhiga. Kooxaha weerarka soo qaada ayaa isaga baxay magaalada Boorama waxaana la sheegayaa in ay ku dhumaaleysanayaan buuraha ku teesan magaalada Boorama. ciidamada booliska kuwa RRU da iyo militaryga ee gobolkaasi ku sugan ayaa taliska ciidamada booliska iyo militaryga Soomaaliland heegan geliyay kadib markii saaka weerarkaasi lagu soo qaaday saldhiga Sultan Wabar oo horjooga u ahaa jabhad ka dagaalamay jirtay gobolka Awdal sanadkii 2016 oo hore ciidamada Soomaaliland isugu soo dhiibay ayaa sheegtay mas'uuliyadda weerarkan saaka ka dhacay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal kadib markii mar dhaweyd warbaahinta la hadlay jabhadaha Soomaaliland ka dagaalamay ayaa inta badan waxay ka cawdaan saami qayb kuraasta ugu sarreeya Soomaaliland kuwaasi waa ay sheegaan in cid kaliya ay ku soo ururtay isla markaana ay xaqooda u dagaalamayaan balse dad ka soo horjeeda ayaa aaminsan in dadkaasi ay u dagaalamayaan mabda'iyo kale oo aan siyaasad ahayn Ilyas Cabdi Cali Radio Kulmiye Hargeysa warka duure radio kulmiye ayaa dhageysanaysan warka dibadda ayaa ino soo socda xilibanada UK ayaa waxaa lagu wadaa in ay cod u qaadaan qorshaha ra'iisul wasaare Boris Johnson la doonayo in doorasho lagu aado 12ka bisha December ee sanadkan Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay in uu ku dhaqaaqi doono qorshihiisa xiga ee ka bixitaanka Britain ee midowga Europe hadii la meel mariyo mowshinkan qorshuhu waxa uu baahan yahay in uu helo codad gaaraya 3 meelood 2 meel oo ah 434 cod hase ahaatee war kale oo degdeg ah oo goordhow ka soo dhacay Yurub ayaa sheegaya in hoggaamiyasha midowga Yurub ay ogolaadeen in waqtiga loo kordhiyo ka bixitaanka Britain ee midowga Yurub lana gaarsiiyo 17 January sanadka 2020 taas micnaheedu waxa ay tahay in ka bixitaanka Britain ee midowga Yurub dib looga dhigay 17 bishan October oo la filayay in markii hore ka bixitaanku uu dhaco madaxweynaha gudiga midowga Yurub Donald Tusk ayaa waxa uu sheegay in ay doonayaan in waqtiga la kordhiyo si ka bixitaanka Britain ee midowga Yurub uu u noqdo mid la awoodo in heshiisyo wanaagsan labada dhinacba ay gaaraan arintan ayaa imaaneysa iyadoo ay xilibanadu wali isu diyaarinayaan in ay codkooda ka dhiibtaan ama ay u codeeyaan qorshe la doonayo in doorasho guud loogu dareero ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka California Kevin Newsom ayaa xaalad degdeg ah ugu dhawaaqay gobolka kadib markii ay korortay qasaaraha ka dhashay duufaanta adag ee ku dhufatay qaybo badan oo ka mid ah gobolkaasi ku dhawaad 480 kun oo ruux oo ku nool qoyga gobolka California ayaa lagu amray in guryahooda ay isaga baxaan iyadoo meelaha qaar loo diray gawaari dadka soo samata bixiya tabanaan guri ayaa laga cabsi qabaa in saameyn xun ay ku yeeshaan dabka ka holcaya qaybo badan oo gobolka ka mid ah
duufaanta ku dhifatay gobolka California ayaa ah tii ugu xumeed ee gobolka ku dhifata, iyadoo ku dhawaad 1 million oo ruux ay wajahayaan koronto la'aan. Shirkadaha bixiya adeega korontada ayaa sheegaya in 1 million oo ruux oo kale ay halis ugu jiraan inay ku dhacdo koronto la'aan.